magaalada sheekh ee gobolka saaxil waa magaalo taariikh fog leh oo ay ku duugan tahay ataarta qadiimka magaaladan ayaa lagu tilmaamaa inay jirtay muddo ka badan qarni waxayna degmanimada qaadatay sanadkii 1977 waxayna hore u hoostagi jirtay gobolka togdheer hase yeeshee Allah u naxariistay markii madaxweynihii hore ee Soomaaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal u magacaabay gobolka saaxil ayay ka mid noqotay degmooyinka gobolka saaxil magaaladan sheekh oo ah magaalo jawigeedu aad u fiican yahay waxay badda ka sareysaa 1500 oo mitir oo u dhiganta 5000 oo feet dadka degan magaalada sheekh ayaa lagu qiyaasaa in ka badan ilaa 12000 oo qof degma ahaana 36000 oo qof heerkulka magaaladan waxa uu u dhaxeeyaa 4 ilaa 6 centigrade magaaladani waxay hore xarumo nasasho iyo fadhiisino ugu ahaan jirtay madaxdii dawladdii Ingiriiska meesha loo yaqaano dariiqada sheekh ayaa ay ka aasaasantay magaalada sheekh waxaana ku yaala qudbiga sheekh khuntub ataarta qadiimka ah ee Firdowsa ayaa waxaa ku duugan quruumo waqtiyo hore ugu noolaan jiray deegaanka sheekh magaaladan sheekh waxaa ku yaala dhismayaal kala duwan oo dawladdii Ingiriisku ka dhistay waqtiyo hore sidoo kale waxaa ku yaala dugsiyo caan ah oo ay ka baxeen madax fara badan oo Soomaaliyeed 29 tuulo ayaa hoostaga magaalada sheekh waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena gaarka ah dhinacyada xagga wax soo saarka beeraha taariikhda iyo waliba dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada dhanka wax soo saarka beeraha haddii aynu eegno magaalada sheekh waxay leedahay beero ay ka soo go'aan noocyada kala duwan ee khudaarta iyo midhaha la cuno geedaha saytuunka oo ay caan ku tahay magaalada sheekh ayaa ka soo go'a beero ku yaala xagga hoose ee dooxyada ama meelaha buuruhu ku kulmaan dhirtaasoo ku baxda biyaha ka soo rogmada buuraleyda dhaadheer ee sheekh midhaha ka soo go'a beerahan ayaa loo iibgeeyaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland sidoo kale waxaa lagu iibiyaa midhahaasi waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada sheekh midhaha saytuunka ayaa waxaa had iyo goor iibsada dadka iyagu ku jira socdaalka amase safarka ee maraya waddada halbowlaha ah ee magaalada sheekh kuwaasoo hadiyad ahaan ugu sii qaada eheladooda beeraha ku yaala dhulka buuraha ah ee degmada sheekh ayaa waxa ay leeyihiin carro aad u wanaagsan taasoo suura gelinaysa inay si dhaqso ah u baxaan dhirtaasi dhulka buuraleyda ah waxaa ku noolaan kara xoolaha qaarkood sida riyaha buuraha magaalada sheekh waxaa degan dad xoolo dhaqato ah kuwaasoo dhaqda riyaha isla markaana noloshoodu ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha waana xoolo dhaqato beeraley badankoodu barnaamij gaar ah oo aad kaga bogan doontaan magaalada sheekh dhinaca taariikhda wax soo saarka beeraha caafimaadka ganacsiga iyo waxbarashada ayaad kaga bogan doontaan shaashada Star TV Saciid Axmed Tamriise telefishinka caalamiga Star magaalada sheekh